السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آن waxaan la hadlayaa waa salaamayaa marka hore beelooyinta habar jeclo ilaahay baa weyne tolka iyo gacalka sharafta iyo qiimaha badan ee ku kala nool dalka Soomaaliland iyo daafaha caalamka dibadii u gudbo magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Rooble naanaysteedu waa Abwaan Gabay Xariir waxaan ay ragga waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo amrigiisa maanta geliyay xaaladda taagan iyo difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii loo seef gareyn lahaa ama looga badbaadin lahaa cadawgu inuu ku soo siqo deegaanka habar jeclo kama haasawo gole family kama haasawo gole habar jeclo galbeed kama haasawo mid qabiil gole habar jeclo weyn gole ka hooseeya kuma jiro waa 13 bisha Ramadaan goortan duubaya kilibkan ilaahay baan saayimo ahay ee wax ka hooseeya habar jeclo kuna haasawi kari waay ina cuntami kari weydii waxna ii goyn weydii meel lay gaadhsi weydii kilibkaygana wuxuu ku socdaa halgamayaasha geylamayaasha geesiyada mujaahidiinta degan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ee beelooyinta habar jeclo hadda maqasheen darbi isaaq adduunyada wax waliba boqor bay leeyihiin bili aadan ilaa xayawaan wax waliba boqor bay leeyihiin lagu tilmaami karo boqorka beelooyinta habar jeclo lagu tilmaami karo albaabka halganka difaaca Soomaaliland lagu tilmaami karo albaabka aqoonta iyo geesinimada iyo kartida beelooyinta habar jeclo guud ahaan reerka la yiraahdo Muuse Bakor gaar ahaan reerka la yiraahdo Biciide ayaa kilibkayga daariyay anigoo nin Maxamed Bakor oo Nuux Maxamed oo Faarax Cabdillah waxaad tihiin xigaal aan aad u jecelahay waxaad tihiin xigaal aan hoggaankoodii iyo haldoorkooda iyo halyeeygoodii iyo hagahoodaba ku dhaato waxaad tihiin reer taariikhda Soomaaliland ama magaca habar jeclo ama jiritaankeenna ama difaaca aynu galay iyo taariikhda adduunyada ku qoran kaga jira headline-ka la isma caasiyo hadal caato waalid ninku waxaanu lahayn haddii guudka laga saaro waa gunnimo wuxuu leeyahay haddii laga yasana waa hagrasho markaa kuwii la hagrado ilaahay idinkama dhigo waxaa maanta idin laba codlaynaya in hubka dhigis laydinku sameeyo oo deegaankiina sidii laascaanood cadowgu ugu soo siqay ama inooga saameelay nooceedii hawl u socota oo kontraad lagu soo qaatay oo xubno gaar ah mashruuc ay fulinayaan waxa idin laba codlaynaya oo idin qodbadaynaya oo wax idinka dhaadhicinaya oo tol iyo hoggaan isaga kiindhigaya shalay markaa dhiig baxayseen shalay markaa dhaawacmayseen shalay markaa dhimanayseen shalay markii meydkiin iyo dhaawaciinu isdhex yaalay raggii Damal Hotel iyo Hotel Casood ay u kireysnaayeen inay gobolka Sanaag ka soo jeedaan iyo in Sanaag dhiig baxayso iyo in Sanaag garab istaag u baahan tahay iyo in Sanaag waxa ku dhimanaya ay ehelkii yihiin aan midna danaynin ayaa maanta kuwanta qaybo ka mid iyo cadawga habar jeclo qaybo ka mid iyo cadawga Soomaaliland ee kontraadada culculus bixiyay garwadeen u noqday waxa ka mid rag siyaasiyiin waxa ka mid rag madaxa ku duubtay magaca bulshada kama idaan dhalan qurun la dalaasado kama idaan la dhalan rag lagu dul shaxo kama idaan dhalan rag xiliyahooda ay cid kale fuusho waxa ka dhalateen maalintay aad kaato rag xiliyahoodii iyo xigmadooda fuula cadow iyo nacabna iskaga dhiciya xarraga iyo sharafna ku gaadha baa ka dhalateen taariikhdii aabayaashiin taariikhdii awowyaashiin taariikhda Soomaaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo habar jeclo dhexdooda ku lahaydeen maanta yaan laga dhigin mandheergeed saaran macadheer kuma cuno mandheerta taa yaan laga dhigin waxa idin laba codlaynaya raggii kontraadka soo qaatay iyo kuwii kontraadka bixiyay labadaas maanta
idin laba codlaynayo midna dawladdii matalaya midna shacabkii matalaya labada dhinac codka idinkaga garaacaya qoriga tiknikada ah ee ciidanka SSB beelooyinta habar jecla taagan dib qarax iyo ceeri gaabo iyo boodley iyo fadhiir waxa bixiyay badi hablaha qurba joogta habar jeclo waa biilkii iyo bariiskii ciyaalkooda kay soo bixiyeen gambooleydu maanta inaa cadow iyo nacab gacanta u gelisaan oo taangiyadii aynu ku qabsannay gooncad iyo barta iyo airportka burco ayaa maanta laascaanood dhex hadaafayey si fudud cadow gacanta ugu dhigo oo akhriya adduunbaseeg ilmadeeryaal ka dhiidhiya maydaan waa in rag fiican oo idin hoggaamiya maydaan waa in rag fiican oo aa ku daba hirataan maydaan waa in rag fiican oo idin haga reerkaan soo sheegay baa u tihiin raganimo iyo aqoon iyo kudhac iyo geesinimo iyo guurtinimo iyo gacan haweenkan dhankii loo rogayay dhinacna diidayn hadalkaa markan leeyahay ma duraayo hablaha iyaga ma duraayo kuwan ibahoodana dhamay dhabarkoodana ku cayaaray calooshoodana lugahoodana ka soo dhex baxay ma duraayo laakiin raggiinnii ku suntanaa dalka Somalilandna kaga calaamadsanaa taariikhdana kaga qorra halka shaarubaha libaaxa ku yaaliin maanta inaad noqotaan haweenkan dhankii loo rogayay dhinacna diidayn taariikhda habar jeclo ayay ku tahay gudcur madow labadayda garab bay ku tahay guuldariya gamca madow ilmadeeryaal dhexda marada ku xidha $150 iyo $100 ee maanta laydinku baaqaya koofiyad bacdu la boodaalaynayo baadka ilaahay idin siiye biyaha ilaahay idin siiye baa idinka cishi iyo sharaf roon maantoo kale habar jeclo iyo isaaq bari iyo Somaliland baxiniyihiinay ku badbaadi jireen tolkay biciido kuwii aanu ku badbaadi jirnay kuwii aa Somaliland dalka ugu banaysan kuwii aa cadow iyo nacabba meel iskaga saarteen ku meel mara ha yeelina ha aqbalina dhagaha u raadcinina ha isu dhiibina laba wajiile kootrabaanla ah oo ganacsato ashcaarta keenta baynu arki jirnay ka tijaaray oo ka lacagaystay oo ka dhaqaalaystay oo ku naaxay dhiigga shacabkiisa iyo maatadiisa markaad shalay intaas aan dhacdo aan soo sheegay hilibkaaga iyo hirtaadaba uu cunayay haadku iyo dugaaggu muxuu wax ku tari waayey meel isugu kaa soo taagi waaye muxuu dawo iyo rasaas kugu keeni waaye muxuu shidaal iyo daruuri kugu keeni waaye ka dhiidhiya maanta arrimaha ka soconaya gobolka Sanaag ku hilbadirida inaanta habar jeclo qoriga tiknikada ahay biilkeedii ka iibisay inaanay noqonin tii aynu kalshaale ku qaramaynay iyo tii aynu 99kii qaramaynay maanta ayna waxba ka hayn Somaliland idinkaana gabalbaas u ridi kara idinkaana guusha horseedi kara haddaa garataanna waa ilaahay mahadi haddaa garan weydaanna waa guuldariya gamca madow wabilaahi tawfiiq